السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرين فاتوش فاميلي سودة وذا وولاشي فاتوش جانالك دعوني سينو فاتوش فاميلي أصحابت السيدة كركو سأركتين مانتا وحان ربائنا إنكاله هالو حيابة فربضان وإي كجرتي كميتا هاي لباتان يشان تكون حد قهر عين كغشاقي وأهيد قفكي ربا قري إنو قطة إن لغا عاوينا يو إيو een wad ogtihiin ee kirada guriyaha qofka ku kirada bixin waayo la iska saaray ee factionki ayaa kan waxaan rabaa inaan in kala sheekeyo waxyaabo badan ayaan rabaa maanta inaan in kala hadlo marka soo dhawaada asxaabey hadaan ugu cusubtay subscribe sar channelka hadii aad horo noori joogto subscribe aad ahayna subscribe sar gambaleel ka furo een intaas waxay ka caawinaysaa inaan in kala dhumin fatuus family aniguna aan barnaamijyada deesta iskaga soo dabarida hadii ilaahay idmo asxaabta maasha Allah ku mahadsantihiin wali waan maqanahay yes Somalia baan jiraa especially Muqdisho aan jooga ayadana waan kaga sheekeyn doonaa waxyaabihii aan waddankii de kasoo jeclaaday intaan kasoo arkay oo wan wanaagsan oo inaan anfacaysa hadii ilaahay idmo dee waxay fatuus ay ka heshay idinka waa ka helaysin soma waa hubaal lagta sheerta barnaamijka ugu dadaala hadaba sida ogsoon tihiin hadda ka hor waxaan kasoo hadlay 25,000 oo la iskaga caawinayo dadka guryaha gadanayaan markuu qaba soo qaad awal programkaas ma jiri jirin waxyaabo badan oo dad laga caawiyo markuu qof guryaha gadanayo garantiya la helo way jiraan laakiin 25,000 oo qofka down payment baa la dhacay iska dhigayo ma jirinin hadda ka hor baa waxa dhacday in la soo draft gareeyay oo la soo saaray bill ah in dadka laga caawinayo kirada marka dad baa isoo weydiiyey fatuushay barnaamijkaasi xaguu ku dhamaaday dee waa wax waxtar leh markii fatuush maalmahan ka hadli weysan waxa leh dib ugu noqodee bal update naga sii yes update naga sii oo warbixin naga sii maxaa xaguu maraya programkii maxaa kasoo cusboonaaday hadee maxaa lagula xaalaa fatuushay marka saas baa igu qasabtay inaan soo celiyo weli way socotaa hadda ayaga way soo celiyeen oo hadalkoodu wuu bilowday waxaa laga warsugayaa kaliya packagekan ay ka hadlayaan oo build back better ay dhahaan wadooyinka iyo waddanka la gelinayo laga dhisayo inay ku daraan wax lahaadee ku darweyn asoo goonibayso ay kaga hadli doonaan waa wax ay isku raacsan yihiin dadka dhani laakiin weli miiska inta la saaray lama falanqeyn awal hore hadda ka hor Biden baa wuxuu soo saaray mid la mid ah xoogaa u eg oo ahayd 15,000 oo down payment aan iskaga dhigaynin laakiin ahayd taxi break ahayd marka waqtiga qofka taxiga xareynayo in loogu waxayn lahaa si uu guryaha oo ugu isticmaala oo qofka guri gadanaya ma ahayd marka waaba laga daayay kaas waaba laga soo badiyay waxa lay 25,000 in down payment laga dhiga dadka new home buyers ka hatta home buyer new hadaad ahayn at least waa 3 sano ka hor inaa kuugu dambeysay inaa guri yeelatid wadan hadda aad guri lahayn marka 25,000 ku way socotaa markii warbixin cusub ay kasoo baxdo waa wax miiska saaran markii lasoo saaray de bill waliba biilasha qaarkood oo la isku wada raacsiyo oo loo bogo waxaa laga yaabaa inuu socoto oo dee u baaskareeyo marka markii mashruucaas la gudbiyo oo la ogolaado aniga ayaa dib in kaga soo sheegay asxaabtayda because waa wax aad u wanaagsan oo aad loogu bogo dee oo dad badan ay ka faa'iideyn doonaan marka luuqa ayaa waxaa la dhahaa snapchatka fatuushay caawada 23,000 ba ilaa ay hadda sugeynaa aniga insha allah soo tabinaya hadii ilaahay idmo marka kaliya waxaan rabnaa inaan ogaadaan in package-yadan American Family Plan oo Build Back Better labada package waa cidii aan la soconin oo aan lacagta package-ka ku dhaw waa lacag yaa lacag waa markii lagu dhaa package waa dee wax oo inta waxyaabo badan lagu dardaray saas ay package ku noqdo English laakiin Soomaali ahaan dee oo waxyaabahaas la isku dee lacagtaas la sugayo waayo marka ana soo tabinaya hadii labadooda lagu daraya hadii bill gooniya laga dhigayaba labadaasba aniga baa iga taqaanin insha allah markii wax kasoo cusboonaadaan sidoo kale waad ogeydeen sidoo ku bilowday bandamiga ama viruska coronaviruska waxaa la sameeyay guryihii baa layiri dadka dowladda baa soo saartay in faction dadka lagu sameeyin kariirin oo guryaha laga saari kariirin qofkaas haduu kirada iska bixi waa oo waxaaba loo soo saaro programmadan ahaa rent assistantigii kirada in la iska waxeeyo marka programkiiba expire noqonaya soo waa ku qasban tahay inaa ogaatid statekaaga marka uu ka expire gurubayo
state-kaaga waqtiga uu ka dhacayo oo ay kugu bilaaban doonto haddii dee qofka kirada uu la daaho in dhagaha la iska raaco guriga lagaa saaro. Marka waxaa jira bishan ayuu dhacayaa, welina lama cusboonaysiinin, dowladda lama cusboonaysiinin, laakiin state-yada waxay sameeyeen ayaka state-yada qaarkooda ayaa cusboonaysiiyey oo qaabab kala duwan u cusboonay. Sidoo kale hadda camal oo kale New York waxaa bixinaysaa soo bixinaysaa hardship warqad la dhaho, application la dhaho, oo ah meaning inuu dhib ku haysto oodan guriga iska bixin karinin. Sidoo kale New Jersey ayadana extension bay ku sameeyeen, way dheereeyeen, oo wuxuu dhacayaa leyra bilaha dambuu dhacayaa haddii ilaahay idmo. Marka waa lagu qasbayaa because waxay sameynayaan waxay leeyihin laaloliyada dacwooday, waxay dhaheen dee kiradeena waa u baahan anagoo bini aadan baanaho, dee biilal baan bixinaa, marka kiradeena waa ku qasbanaa dadka inaan kirada ka saarno. Soo isteedyada badankooda bishaan dhammaadkeeda ayuu u dhacaya, expire noqonaya. Soo wixii ka dambeeya bishaan kirada haddii bixin waayo qofku waa laga saarayaa. Soo waxaa laga yaabaa inaad adoo sugaysa brogaraamadii in la iska caawiyo dee kirada inaad kiradii bixin weyso hadhow uu dhib kugu dhaco. Soo marka waa inaad ogaataa state-kaaga waxyaabaha aad sameyn kartid iyo waxyaabaha uu ogolyaabo. Marka waxaan sameynayaa insha allah state-yada dhan ayaa waxaan sameynayaa soo baarayaa badankooda intaan ka gaari karo oo waaweynka ah inay maxaa la dhihi jiray ay kordhinayaan waqtiga muddo kordhis ku samaysanayaan iyo inay meeshaas kusii joogi karaan oo meeshaas ay ku joojinayaan haddii ilaahay idmo. Aniga in lasoo socodsiinaya because ma raba inaa intrable noqotin. Dad badana waxaan arkaa dee programmada sugaya oo dee rentiga qofku markuu apply garaysto oo halayga caawiyo u dhah kirada waxay badanaa sameeyaan qofka ma bixiya lacag kira ma bixiyo, waxaa laga yaabaa inuu sugayo in kiradii laga bixiyo oo isdhaho yacni usii seeta dheereeyo oo dhaho dee markii kirada lagu ogolaado ayaad ka bixinaysaa haddii ilaahay. Marka insha allah markaas dee fatush waxay jeceshahay inay soo gudbiso wixii community-ga u wan wanaagsan. Marka state-yada dhan baan soo baarayaa haddii ilaahay idmo, waan inala soo sheer garaynayaa barnaamijyo badan oo dee qatarqatarna way soo socdaan. La soco fatush family, stay tuned, waxyaaba badanna waa dee waan kasoo hadli doonaa oo ku saabsan stimulasyada cusub, baakejyada cusub, waxyaabaha benefitka noogu jira, dee lacagtii ilmaha meesha ay marayso, waqtiyada la bilaabayo, haddii wax iska bedelaan, waxaas ayaa ka taqaana waa fatush family. Sida ugu xirnaan jirta ugu xirno dee asxaabtana la sheergaray barnaamijka sida aan u kobcano oon u weynaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.